nsida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala jog oo brbsrjanalkeen haddii aad nagu cusub tahay mndkusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey khaatuma isted oo si buuxda ula wareegtay saldhiggii ugu weynaa ee somalilan gooja cadde maxaabiis aad u fara badan oo somalilan ah ayaa tignikadii lagu soo duqayn jiray magaalada laascaanood oo gacanta lagu dhigay wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya khaatume isted ayaa guulo hor leh ka sheegatay dagaalkii maanta dib ugu <laughs> qarxay laascaanoodkaasi oo u dhexeeyey ciidamada somalilan iyo kuwa khaatume isted khaatume isted ayaa sheegtay in saaka ciidamadeeda ay guulo is-dabajoog ahi ka gaareen dagaallo dhex maray ciidanka somalilan iyaga oo shaaciyey inay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa somalilan ee goojacade isla markaasina duqaymo xooggan laga soo ridi jiray toddobadii bil ee lasoo dhaafay shacab badan oo reelas caana ahna halkaasi lagu xasuuqayey waxaannu hadda taagannahay goojacadde alla saaka waana guuleeyey nimankii waa carareen goodi ayay sii socdaan hadda halkan ayaannu taagan nahay waateliskoodii ugu weynaa ee ay deegaanada s s c khaatuma ku lahaayeen ayuu yidhi mid ka mid ahi raggii hogaaminayay ciidamada khaatuma istat oo halkaasi somalilan jab xooggan lagu gaarsiiyey gooja cadde ayaa ahaa saldhiggii ugu weynaa ee somalilan ku lahaayeen aagga laas caanood sidoo kale waxa uu ciidamada somaalilan u ahaa xarun caafimaad oo weyn oo lagu dabiibi jiray dhaawacyadooda wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka uu iminka sii xoogaystay iyada oo ciidamada s s c ay durbo soo bandhigeen maxaabiis iyo gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada somalilan sida muuqata dagaalkaani oo saaka xilli hore bilaabmay ayaa ciidamada somalilan lagu gaarsiiyey jab xooggan waana markii ugu horraysay ee ciidamada khaatume isted ay qabsadaan saldhigaani muhiimka u ah somalilan islamarkaasina wakhti badan ay daafacan jireen somalilan dagaalka ayaa weli soconaya waxaana laga dhur sugayaa halka uu ku dhammaado iyo in ciidamada khatuma stad ay gacanta ku sii hayn doonaan goobaha muhiimka ahi ee ay ka qabsadeen iyo in dib loo durjin doono ciidamada somalilan warar kale ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka sii socdo deegaano kale islamarkaasina ciidamadii somalilan ee firxadka ahaa weli lasii daba socdo sidoo kale ma jiro wax war ahay oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xukuumadda somalilan oo la xidhiira dagaalka saakay iyo guuldarrada la sheegay inay ka soo gaartay waxaana lagu wadaa in goordhow ay warmurtiyeed ka soo saaraan xaaladda goojacadde si kastaba muddooyinkii u dembeeyey xaaladda laascaanood ayaa ahayd mid kacsan waxaana ay dagaallo ku dhex marayeen ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ee khaatuma istaid iyada oo fashilmeen iskudayo dhawr ahi oo la rabay in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan halkaasi baraha bulshada ayaa lagu arkayey gawaari tignika ah oo aad u fara badan hadda waa kuwii ugu cuslaa amaba ugu kaalisanaa ay haysteen somalilan waa kuwii lagu duqayn jiray magaalada laascaanood lagu dumin jiray masaajidyada meelaha caafimaadka iyo guryaha shacabka ay lahaayeen gawaari aad u fara badan ayaa laga soo qaniimaystay sida ay warbaahinta u soo bandhigeen dadka deegaanka ah ee halkaasi ku dagaalamay waxaa la arkayay reer laascaanood oo aad u dabaaldegaya isla markaasina soo bandhigay maxaabiis iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada somalilan guulo waaweyn ayay soo hooyeen shacabka reer laascaanood dhinaca kale madaxweyne laftagareen oo dhuusamareeb gaaray iyo ujeedka safarkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen gare, ayaa soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa garoonka diyaaradaha ee ugaasnuur kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweyne laftagareen waxayna hadda kulamo uga bilowdeen dhuusamareeb oo fadhi u ah madaxda ugu sarraysa dalka qorshaha safarka madaxweyne laftagareen ayaa ah inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee dhuusamareeb ka furmaya madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaa kusoo wajahan dhuusamareeb saacadaha soo socda si ay uga qayb galaan meertada toddobaad ee golaha wadatashiga qaranka oo lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb sida ay ogaatay warbaahinta ra-yisul wasaaraha dalka xamse cabdibare galabta soo gaaray dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka in kastoo aan la shaacin goorta uu furmayo shirkaasi haddana ra'ysal wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa saacadaha soo socday iska xaadirinaya dhuusamareeb madaxweyne xasan sheikh maxamuud madaxweyne qoorqoor iyo taliyo mahad salaad ayaa horay ugu sugnaa dhuusamareeb oo xudun u noqotay qorshaha dagaalka ka dhanka ahi xuraynta khawaariijta al-shabaab shirka dhuusamareeb ugu furmaya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa noqonaya kii toddobaad ee madaxda ay isugu imaanayso tan iyo markii uu hogaanka dalka qabtay madaxweyne xasan sheikh dowladda federaalka ayaa xilligaani muhiimad gaar ahay siinaysa dagaalka al-shabaab waxaana lagu wadaa in shirka dhuusamareeb lagu go'aamin doono qorshaaxiga markii galmudug laga nadiifiyo argagixisada khawaariijta al-shabaab howlgalka sifaynta khawaariijta ee galmudug ka socda ayaa hadda meel xasaasi ah maraya waxayna ciidamada xoogga dalka kaabiga ku hayaan degmada kadiimka ah ee ceelbuur halkaas oo lagu wado in saacadaha soo socdo ay gudaha u galaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa gebi ahaanba laga sifayn doonaa deegaanada hirshabeelle iyo galmudug kadib ayaa loo jeesan doonaa maamulka koonfur galbeed iyo e jubbaland dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka